isbeddelka cimilada iyo xilliga laguda galay ee xagaaga iyo abaaraha daba dheeraaday ee dalka ku dhuftay oo isbiirsaday ayaa hormuud u noqday in uu kala go' ku yimaado qudaarta la keeno caasimadda oo ka timaada labada gobol ee shabeellooyinka. Qudaarta oo ka mid a waxyaabaha sida maalinlaha ah ay u quutaan bulshada ayaa gabaabsi ku ah suuqyada magaalada Muqdisho, taasi ayaana budhig u noqotay in uu kordho sicirka qudaarta. Ganacsatada ayaa waayey macaashkii ay heli jireen, waxaana shacabka ku adkaatay in ay iibsadaan noocyada kala duwan ee qudradda. Muusku waxa uu ka mid yahay qudaarta cagaaran ee dadku ugu isticmaalka badan yihiin marka loo eego noocyada kale ee qudaarta. Farqi weyn ayaa u dhexeeya qiimaha hadda la iibiyo iyo markii hore qiimihii la kala siisan jiray, sida uu sharaxayo mid ka mid a ganacsatada. Baskaana wuxuu ku baxaa 9 bilood uu ku dhashaa. 9 bilood uu ku dhasho waqtiga uu dhalalahay oo ugu horreysay waxaa ku dhacay biyo la'aan. Biyo la'aantii markay ku dhacday waxaa ku yimid yaraan. Yaraantaas waxaa ku keenay webigiyo ninka la yira waa kaaga soo bilaababa iyo webigii 9 bilood uu bixi lahay webigiyaa la waayey. Waxaa tacbaday ninka ceelle oo haysta inuu awoodo, waana dad yar ma wada haystaan. Dadku waxay u badan yihiin tacbato webigaas ka xamaasha. 9 bilood hore u bixi lahay waaye. Qaasha sidaasaa ku keenay, yaraanta sidaasaa ku keenay. Hadda waxaa yaraanta kusii keenay xagaayaadda uu haya. Haddii ninkii haysta xataa oo ninka la yiraa beertiisa u yiilay wuxuu kasoo bixi waayey xagayga jira. Qiimihii la sii jiray wuxuu ahaa 500 ilaa 600 ilaa 700 markuu hoos aaday ilaa 400. 400 waa ka tegey, 800 uu tegey, 900 uu tegey, 1,000,000 uu tegey, 1,500,000 uu tegey, 1,600,000 uu tegey, ilaa 2,000,000 hadda joogaa. 2,000,000 oo birmadiisi joogto, sugantidiisa 1,900,000, teersadiisa 1,700,000 ilaa 1,600,000. Dadku waxay sii iibiyaan, annagu horta waxaan ka iibinay dadku sii iibiyaan. Dadku waxay sii iibiyaan ninka la yiraahdo hadba biic laga siiyo, markii 2,000 laga siiyo 2,500 gadaan, markii 3,000 laga siiyo 3,500 ilaa 4,000 gadaan. Markii wixii ka hooseeyana waxa waaye waxaan wax yar yarahoon waxba tarayn waayo, sababtoo ah waxa waaye haddii birmo la gato sugunto la garto waxaa ku xiga jacbaraa ku xiga. Sida kii hadda aan adig indhahayga ku arkayso yaryarkaahayo haddaba dambiilkan ku jiro yaryarkaaho kale waxawaaye beec yar waay waa 1,700 1,800 2,000 sii iibinaysaan. Dhinaca kale, noocyada kala duwan ee qudaarta ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sicirkooda xilligan u kordhay, waxaana ganacsatadu arrintaasi ay ku micneeyeen in ay tahay kala go' ku yimid qudaarta sida ay u imaan jirtay caasimadda, waxaana iminka la tilmaamayaa in ay xayiran yihiin gawaari badan oo ka keeni jiray qudaarta gobollada shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose. Qudaarta qiimadeeda qudaartu waa qaali, berigu hore raqiisay ahaa jirtay laakiin hadda ma baraba. Tana gaanyaa waxaa la gadaa $25 suuqyadu ka jooga aan ku keenaynaa annaga. Baradhada kiiladii 30 lagu keenaa, moosna ma balaba xabadi waxaa la gadaa 3,000-4,000 ay u dhexaysaa. Bocor gaduud waxaa u dhexeeyaa $4 iyo bar u dhexeeya. Suuqa qudaarta haddaan ka hadlo xaaladiisu waa saas. Waxaa hadda ugu raqiisan kastoo bahasha ah kamsar caleenta iyo koostada iyo ansalaatada, kuwaas yarada waa roon yihiin. Laakiin yaanyada, baradhada, bocor gaduudka, mooska caadi maaha kor waaya. Kistan waa $1. Waagu horena 5,000 ay ahaa jirta. 5,000 ay ahaa jirta haddana waa $1. 5,000 ay ahaa jirta haddana waa $1. Kaas wuxuu ahaa jiray 10-20 haddana waa $2. Kan wuxuu ahaa jiray $1 haddana waa $5. Sheekaa taal meeshaan marka. Maya ma badna qudaartu hadda, ma badna, ma timaado, ma badna, haa cariiri waayo. Weliba yaanyada iyo mooska iyo waxaa ugu qaalisan bocor gaduudka, qaali waayo. Isbeddelka ku yimid qiimaha qudaarta ayaa hoga tusaalaynaya abaarta daba dheeraatay ee ku dhufatay dalka, taasi oo saameyn ba'an ku yeelatay beerihii laga soo guri jiray qudaarta ee ku yaalay gobollada dalka. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.